munaasibad si weyn loo soo agaasimay oo habeenkii xalay ahaa ka dhacday hoolka hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa lagu soo bandhigay buug la magacbaxay qusooyinka qubanaha. Waxaa buuggaasi qoray qoraa Bile Cumar Daahir Bile, waxaana munaasibaddaasi ka hadlay badi mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa gaarhiya iyo waxyaabaha qabato kolley waad ka wada dhegaysantiin intiina badan nala xidhiidha. Akademiyadu mar walba waa mid u shaqaysa dhalinyarada ka faaloota dhalinyaradu siday u horumari lahaayeen, siday afkooda iyo sugaantooda iyo mafikirnimadooda u horumari lahayd. Waa mid ka mid a bandhigyadii aad nooga barateen un intiinii nagala soo qayb gashay bandhigyadii hore, inaanu idii soo qabanqaabino akademiyad ahaan. Waanan jecel lahay mar walba inaanu idin raali gelinno oona idin wax cusub oo bulshadu ay jeceshahay aanu soo bandhigno. Marka inkastoo dad badan oo qoraalka dee ku fiican ay jiraan, haddana markaad gacanta ula tagtid ayaa dhib badan, ayaa dhibtiisa markaa taabanaysaa. Marka walaalkeen Bile, dhibta buuggaa ka soo gaadhay aad baan ula dareemayna. La doon doontaan intuu isagu juhdi iyo dadaal geliyey inuu inoo soo ururiyo, inoo soo bandhigo, runtii walaalkeen waynu ugu mahadnaqaynaa. Waanaynu ku dhiiri gelinaynaa inuu himiladiisa ka dhabeeyo. Qoraalka ama wax qoriddu ama qofku inuu qoraal sameeyaa runtii waxay ka turjumaysaa shakhsiyaddiisa, qofkaasi qofka uu yahay bay ka turjumaysaa. Buuggaa uu qoray caawa Bile marka uu tago gobollada iyo waddamada adduunka, waxa uu buuggaasi astaan iyo sawir ka muujinayaa ama uu reflectionka uu yahay waxa weeye qofka uu yahay Bile. Faraha badan ee ku soo dhawaatay siyaasadda ee hawadinta hawlaha qaranka ka qayb qaadanaysa, ee wasaaradaha joogtay faraha badan iyo inta u soo socota, haddii aanay wax ka bedelin nolosha joogitaankooda iyo ka qayb qaadashadooda siyaasadda qasaar u noqonaya. Meesha dhalinyara ka shaqaynaysa waynay ka duwanaataa meeshii siday u yimaadeen markay ahayd, markaasay inay yihiin diib cusub oo biyo fadhiya dhaqaajin kara ay noqonayaan. Bal Bile maanta wada cusub buu inoo jeexay, bal wadada cusubna aynu eegno, bal qoraayada kaldabada intaasan ku boorin lahaa. Bilis waxaan ka codsanayaa qorayaashu dhib badan bay soo maraan markay wax qorayaan, way habeenoo dhan bay usoo jeedaan, fikir badan baa kaga baxa. Waxay u qorayaanna waxaas waxa weeye inay dhiirigeliyaan dhalinyarada, inay ku dhiirigeliyaan qoraalnimada, inay faraan waxa wanaagsan. Qoraayaduna xuquuq baynu ku leeyihin, iyagu xuquuqdoodii mar hadday buugu soo bandhigaan way ka soo baxaan. Buugu qoraalku isteebo badan buu soo maraa, isteebada way fara badan yihiin ilaa markuu bilaabo sixiddiisa. Intaasoo jeer buuggu wuxuu ku saabsan yahay aayad qur'aana faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Qisadaas aayaddaas macnaha ballalanle ayaanu qayb ka sii doorano, oo waa boqol qiso oo ku saabsan khaatimada wanaagsan iyo khaatimada xun. Waa buug noociisa ah anana filayo inuu ka duwan yahay qoraaladii hore loo samayn jiray, amase haddii ay jiraan ba yar. Waa buug ka warramaya sida uu ekaan doonto noloshaada rasmiga ee aakhiro. Waa buug runtii waano iyo wacyi iyo isku darsaday inaad ka fikirto noloshaada aakhiro sida uu ekaan doonto. Laga yaabaa inay raacraacaan oo ay tadaburaan oo ay u fiirsadaan. Aayaddaas iyadoo laga duuliyo buuggaas waxaa ku yaala boqol qiso, markaas waxaan ku qasbanahay inaynu ka fikirno boqolkaas qiso. Jaamac Xuseen, Star TV, Hargeysa.